wararka laga helay wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in saacadihii la soo dhaafay muwaadin Soomaali ah oo sidoo kale ka mid ah ganacsatada ku dhaqan gudaha dalkaasi lagu dilay duuleedka magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Gacanay ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay tuulada Khayeletsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahaa in lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi xilli uu ku guda jiray hawl maalmeedkiisa shaqo. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi ayaa sidoo kale shaaciyay in isna toogasho lagu dilay ninkii ka dambeeyay falkaasi oo isku dayay inuu baxsado. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Afrika oo baaritaano kooban ka sameeyay xaafadda uu dilku ka dhacay, balse kamay hadlin dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxa ise soo tarayay dilka, dhaawaca iyo sidoo kale boobka hantiyeed ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Xariirka sartir wararka telefishinka Star.